farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galno qabrigii barasaabkii hore ee gobolka. Nin la yaqaano weeye ninkan, waxa weeye alla u raxmada qof kastaba maalinkiisa ma dhaafay uu dhimanaya oo xaddahay. Laakiin waxaan leenahay allah u dambi dhaafa. Maanta duca badan oo halkan ka dheefay, intaanoo culumi caamalaha halkaa isugu timid, wiilal aad u fara badan oo isagu u dhalay iyo gabdha isagu u dhalayba halkan ay taagan yihiin. Waa nin la leeyahay geynka uu galay hala sheegta waa bixinana la leeyahay weeye. Aad baan ugu faraxsannahay anagoo mas-uuliyiinta ah, aniga iyo taliya xasilinta, waxaan jirnay meesha la yidhaahdo Doolow. Barasaabkii horaa intay markii la yidhi xaduudda laga soo gudbinay xagga ka soo baxnay, jarnaalka iyo guddoomiyaashii iyo degmooyinka halkan joogina waa la sii hadalnay, ayagana xaduudda ay u taagnaayeen. Guddoomiyaal kaloo degmooyinka hadda qaylinayo leh kama soo gaari karna adinka wakiilnaga ah. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu barasaabka hore halkan maanta aan ka soo wada qayb galna. Insha allahu tacaala waxqabadkiisa hore barasaabka hore horey baa loo arkay guryo fara badan oo dadweynaha ugu dhisay kolleejka in rasmi yidhaahdaa jira, oo asaga u dhisay oo maxaan ku dhahdaa ka haray xarunta gobolka ee Garbaari ku dhisan. Meelo kaloo badan oo isbitaalka waad arkeen, maxaan ku dhahdaa xarumihii dowladda oo dhan ninkii hore asuu ahaa ajir allaha ka sii, waa ajir asaga u maqan. Wax asaga uu ka tabcado hadda la og yahay oo la tilmaamay ma jiraan. Qof kastaba madaxweynaha noqdo ama mas-uul hore oo xil soo qabta noqdo ama heer degmo ha noqdo ama heer gobol ha noqde, saacad unbaa la dul istaagi doonaa qabrigiisa. Cadaalad unbaa la rabaa in laga shaqeeyo haddii la raalli ka noqdo. Waxyaabihii uu soo qabto o dhan maxaan ku dhahdaa ajir allaha ka siiya. Kolley wanaag fara badan uu soo qabtay way qorihiin waa la ogyahay. Insha allahu tacaala waxaana leenahay intaan maanta mar hadday isugu imaaday u ducaysay dalana jannada allaha geeya, intaan uurkeedu uu furan yahay waana loo ducay inuu janno. Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar, iskusi ayaan u hadallaa, iskusina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ah, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah. Samtel, shirkadda dadweynaha.